warhayd daawadayaalinta si waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarunta dhismaha tiyaatarka qaranka oo dhowaan qarax la eegtay warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena maxamed cismaan daahiye Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyra ayaa maanta kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta oo uu ka socdo ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud goobaha taariikhiga ah iyo wadooyinka Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyra oo u kurgalayay hanaanka oo uu socdo guud ahaan ololaha isxilqaan gaar ahaan dib u dhiska xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka oo shaqaalaha dawladda si kaltan ah dhismihiisa uga qayb qaataan ayaa xog wareysay maareeyaha xarunta murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cabdullaahi Cusmaan Guure maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta wasaaradii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale maadaama ay mas'uuliyad gaar ah ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii ugu hoos imaanayay ee tiyaatarka qaranka hoos imaanayay waxaa kale oo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo haddii aan la guro shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo weliba aan aragno isagoo la kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada iyaduna guul kale oo farxad leh ayay noo ahayd marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminaya kala durugsano kala darajo wacan dhanka kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyra ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo looga hadlayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Wasiirka Maaliyadda ayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyra uga warbixiyay guulaha laga gaaray shuruudaha deyn cafinta ee dawladda lagu xiray iyo shaqooyinka qabyada ka ah dhameystirka u baahan si loo dardargeliyo qorshaha cafinta deynta Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ah ee geedi-socodka deyn cafinta Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhinacyada qaybaha ka ah geedi-socodka oo looga hadlayay qodobada ka fulay heshiiska hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo dawladda Soomaaliya si loo dardargeliyo qorshaha fududeynta in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dardargelinaysaa barnaamijka cafinta deynta taas oo ay olola dheer ugu jirto. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.